halkani waa warbaahinta Sitting waxaana Isaac Somali waxaad ku soo dhabtaan qodobada ugu door korona wararka dunida waxaana ka mid noqon doono calaq iyo qamri fara badan oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada amaanka gobolka Banaadir kulan magaalada Dhuusamareeb loogu furay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada galmudug taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo amray in la xoojiyo amaanka magaalada Galkacyo qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garowga. Waa 16-ka bisha 2018 sanad 2020 qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedkani Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo safar socdaal ah ku gaaray xarumaha gobolka iyo kan degmada iyo xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale tan qorsheynta iyo tan wasaaradda beeraha waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kormeerka madaxweynaha uu sameeyey ayaa u daarnaa xaaladaha guud ee xarumaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan degmada iyo kan gobolka. Kormeerka dib waxaa warbaahinta la hadlay afyeenka madaxtooyada dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ka warbixiyay kormeerkani. Intiin maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer indhaindhayn ah oo kurgalid ah ayaa waxa uu ku tagay xarumaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ay ku shaqeeyaan. Ugu horreyn madaxweynaha waxa uu kormeer indhaindhayn ah ku tagay xarunta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna runtii soo kormeeray howlaha shaqo ee baaxadda leh ee halkaa ka socota iyo qaabka ay u shaqeeyaan maamulka gobolka. Xafiisyada ayuu madaxweynuhu kormeerkiisa ku soo sameeyey. Waxa uuna la soo kulmay maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Waxa uuna runtii kula dardaarmay inay shaqooyinka bulshada hayaan inay labalaabaan. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa hore u sii watay waxa uu ku tagay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha sida wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu soo kormeeray howlaha shaqo ee halkaa ka socota. Waxa uu soo indhindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxa uu mataqaanaa la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha wasaaradahaas. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha maanta madaxweynuhu uu soo booqday. Madaxweynuhuna runtii waxa uu ku dhiirigeliyey wasiiradu inay shaqooyinka ay u hayaan dowladdu labalaabaan. Shaqaalahuna madaxweynaha waxa uu u ballan qaaday inay runtii heli doonaan abaalmarino ay ku farxaan. Madaxweynuhuna waxa uu u ballan qaaday in kormeerka noocan oo kale ah inuu sii wadi doono, wasaaradaha dhimanna uu soo kormeeri doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana rajaynayaa insha allahu inay mataqaanaa wasaaraduhu u shaqeeyaan bulshada iyo dowladnimadaba. Marka kormeerka madaxweynaha ee maanta intaa ayuu ku saabsanaa. Intaasi aan kaga nimaan Daawud Xaaji Ciiro. Qamri iyo waxyaabo kale maanka dooriyo ayaa lagu soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgal ay sameeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliska Soomaaliyeed. Duqu Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uuna sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan lana cirib tiri doono waxyaabaha maanka dooriya ee lagu iibiyey gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalku waa bilowday, wuuna sii socon doonaa. Meesha hadda laga helay waa degmada Boondheere. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada iyo mataqaanaa taliyihii saldhigga iyo ciidamadii booliska ahayd oo qaybta guud iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed intaba looma kala harin. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada nabad sugidda saraakiishii ka socotay oo u xil saareed la dagaalanka iyo ka hortaga daroogada iyo burcadda. Marka howluhu waa sii socdaan, insha allah wayna sii socon doonaan. Halkan ayaa laga rari doonaa fuustooyinkan daroogada ah ama khamriga macmalka ah iyo xashiishka. Gaadiidka dowladda hoose ayaa lagu rari doonaa, waxaana lagu gubi doonaa meel fagaaro ah haddii alla idmo sida shalayba loo gubay oo kale. Intaasi aan kaga nimaano Cumar Finish. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga furay kulan lagu hadlayay arrimaha ku saabsan heshiisinta bulshada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo midda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
kulanka ayaa ahaa sidii heshiisiin dhab ah loo dhaxdhigi lahaa bulshada ku nool dowlad goboleedkaasi galmudug. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta oo ka warbixiyay heshiisintani maanta laga furay magaalada. Ku midi qorshahaas oo ah qorshe midaysan in maamul goboleed kasta dadkiisa lagala tashado waxyaabaha aasaaska u ah qorshaha dib u heshiisiinta maamul goboleedkaas. Saan ognahay dadka Soomaaliyeed way kala duruufo duwan yihiin oo khilaafaadka ka jira deegaanada way kala duwan yihiin. Sababaha keenana waa lagu kala duwan yahay, waxyaabahii soo jireenka ahaa ama taariikhda khilaafaadkaasna waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar beeraley weeye, dadka qaar waa xoolo dhaqato, dadka qaar deegaano iyo siraacaad kale ka jira. Marka si arrintaas deegaan kasta wax ku munaasabka ah loo helo oo deegaan kale wax laga soo qaaday aan loo dulsaarin baa waxay u timid fikraddan ah in dowlad goboleed kasta talo gaar ah oo hoose laga siiyo qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta ee asaga ku habboon. Intaasi aan kaga nimaano galmudug, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa amray ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanadaasi. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalooyinka la filayo inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga taliya ayaa ahaa korgelinta xaaladda guud ee gobolka mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo oo dhowaan laga furi doono xabsi weyn ay ka heli doonaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u diyaar garoobid iyo daadejin nidaamka cadaaladda ee gobolada iyo dowlad goboleedyada ayuu ku qotamaa safarka imaanshiyaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, annagoo u kurgelayna baahiyaha ciidanka ee ka jira halkan. Hadday u baahan yihiin cudud iyo ciidan lagu soo kordhiyo, qalab iyo farsamooyinka ciidanka ka howlgeli doona dowlad goboleedka galmudug. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shir la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, oo ugu horreeya maamulka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo kormeer ku tagay xabsiga guud ee degmada Gaalkacyo. Dhawaana la furi doono safarkeenna iyo shaqada aan u imaan halkan. Intaas ayuu ahaa. Intaasi aan kaga imaano Gaalkacyo, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiiska la saxiixday dowladda Talyaaniga. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Heshiiska kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyay heshiiskani nooca uu ahaa iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Heshiiskaasoo muddo la soo dhiraandhirinayay wuxuu aad iyo aad u adkaynayaa xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Talyaaniga. Xiriirka Radio Muqdisho iyo Jamhuuriyadda Talyaaniga wuxuu bilowday 1912 oo ah markii la aasaasay Radio Muqdisho. Waxay diyaar u yihiin in ay tababaraan wariyaasha Radio Muqdisho, qalabeeyaan Radio Muqdisho iyo inay istuudiyaasha wax ka bedelaan. Sidoo kale waxay noo ballan qaadeen in ay dib u casriyeyn ku sameeyaan qolka kaydka cajalada Radio Muqdisho. Intaasi kaga imaanaya agaasimaha, warkii dunida oo idinkaga imaanaya warbaahinta xarunta dhexe degmada Jowhar waa Ningita Zaki Soomaaliya idan soo xusiinayay. Dhanka kaamirada waa Abuukar Yare, soo saaruhu sidoo kale farsamadu waa Cumar Guux. Tan iyo kulantan dambe sidaa ii nabadgelyo.